بسم الله الرحمن الرحيم كل واحد عنده مام بخيارته وده نقل حديداي ملك استيود عالم ككتشوك تاع وحن ذلا نهاية مع وناكسن كنا صور دوادة وركي في نمو يدي كي من يحرن تدحية تلفزيون كي ستار وكله يهاي مجال ده هرجيسة وحن يدي ورا من دون تهدي رب الرالي كنقدو أنا يقول نشاط فرحان عليا قد بدو ورك عالم كات كده وان دون تان وحكم ده وفتي كسعود الصومالان يا جاري مجال ده لاسعانو si xal looga gaaro culad ku dhaxmartay laba beelo deegaanka ka tirsan gobolka Sool wasiir ku xigeenka wasaaradda xiriirka golayaasho gaari ceer gaabo TV Star warbixinadii ka diyaariyay xaaladda abaarada gobolka Sanaa iyo wararkii ugu dambeeyay dugsiga Al-Jasiir ee magaalada Burco ayaa xaflad sagootin u sameeyay ardaydii dhamaysatay dugsigaasi deegaanka ka tirsan gobolka Saraar ayaa waxa laga deerinayaa xaaladda abaarada ka jirta deegaanka Wadaamago ka tirsan gobolka Saraar ayaa waxa fariistay ciilbiyoodkii deegaankaasi biya ka cabi jireen Mareykanka oo bamkii ugu weynaa ku riday Afghanistan. Dad gurinka bilaabantay magaalooyinka go'doonsan ee Suuriya. Dawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan baynta inaan u gelin. Aynu ku nasanno qadar xayeysiisa.